sheegana said waa inaad sida ugu haboon u ansixisaan walimada gabiley wadan hadduu ka soo horjeedo inaanay meesha cuduu ooloon aqlabadii iyaga lahaa waxa ahayd inay ku dhuftaan haddii ay ku dhufan waayeen waxaan nimanka u cadday inay fashilmeen oo gobollada gabiley ka soo horjeedaan marka waxaan leeyahay anigu haddaan ree gabiley nahay haddaad idinkoo codkii aqlabadiile maanta soo fadhiisan weydeen ha ka filana meesha gabiley waxba idinma yaallaan gobolnimada gabiley way iska iman doontaa se macaaridku maanta maanta dantooda kuma jirta inay gabiley diidaan wax danoo ugu jirta maanta iyaga macaaridka maba jiro maanta taa waxaan uga gol leeyahay inaan bulshada reer gabiley u caddeeyo in arrintaasi ay isbahaysiga siyaasiga ah ee golaha wakiilada ee xisbiga wadani iyo ururka kaax ay ka warwareegayaan golaha wakiilada reer gabiley kamay filayn inaad ka warwareegtaan maanta reer gabiley kamay filayn inaad oo soo fadhiisan weydaan jir waa matoorkii dabka laga filayay dowrkan waxaan hubsanayaa inuu leeyahay deynabo waa raggaa waxaad siyaasadmood wax kuula lahaydeen dowladda gabiyleyda inaad ka iibisaan baa laydinka filayay haddaad isbahaysiga ka tirsanaydeen iyo haddii waxa weeyaa dibadda ka joogteenba dee ragga reer gabiley ee isbahaysiga ka tirsan ha isbaraxaan oo ha keenaan xildhibaanadoodii ay lahaayeen siyaasadban kuwa socona waxaan doonayaa inaan bulshada reer somalilan iyo saxaafadda reer somalilan iyo bulshada reer gabiley aan u iftiimiyo halka ay marayso xeerkii ka soo gudbay xukuumadda jamhuuriyadda somalilan ee ansixinta gobolnimada gabiley waan doonayaa inaan u iftiimiyo bulshada reer somalilan iyo bulshada reer gabileyba hawshaasi iyo halka ay marayso waxaan ku soo halqabsanayaa gabaygii qamaan bulxan baadida nin baa jira kula dayday daal la kaa badane oon doonahayn abid oon doonahayn inaad hesho daayin abidkiiye golihii wakiiladu wuxuu maalmahan baa u fadhiisan lahaa arrimo siyaasadeed oo maalmihii u dambeeyey ajendaha golaha ay mudnaanta koowaad ka lahayd sida uu shirgudoonka golaha wakiiladu soo gudbiyey xeerarkii madaxweynuhu soo gudbiyey iyo xeerarkii madaxweynaha ka soo noqday xeerarka markaa madaxweynuhu soo gudbiyey waxaa kow ka ah ansixintii gobolnimada gabiley iyo afartii degmo ee degmada caynabo iyo degmada balgubadle iyo sheekh iyo baki ee darajooyinka b loo dalacsiiyey xeerkaasi oo ay tahay in golaha wakiiladu uu waajibaadkiisa qaran uu ka guto ilaa hadda saaxiibadayda golaha wakiilada ee isbahaysiga ee xisbiga wadani iyo ururka kaax taageero siyaasadiisa ayaa ka warwareegaya ajendahaasi maalmihii u dambeeyey shalay iyo maantaba golihii waa la soo dhigay laakiin waxay qorsheynayaan gudoomiyaha golaha oo hawl u baxaya toddobaadka dambe haddii ilaahay idhaahdo dhammaadkiisa inay ilaa toddobaadka dambe ay markaa qorsheynayaan inay waa tahay bismillaahi raxmaan raxiim asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin waxaa idin leeyahay casar wanaagsan ama waxa weeye galab wanaagsan cid walba waqtiga ay u tahay gaariya ilaahayna xarjannaa ka waraabiye wuxuu yidhi haddii midhaha dalayga duudub aa ku liqi jiray doorka waxaan hubsanayaa in dirxihee hoosta kaga jiro hore anugu waxaan idiin idhi shacbiga beerweynta subeer wal ka soo jeeda ama beri joog ama galbeed joog ama hawd joog ama waqooyi joog waxaan idinku idhi cadowga koowaad ee beeshu leedahay waa xusbiga la yidhaahdo wadani in badan baan hadlay wax idii sheegay maalmo dhoweyd anigoona waxa weeye ila anigu halkan xusbigan iyo xisaabtiisa aad iyo aad baan u aqaan anoo idinle waxa weeye xildhibaanada beesha garxajis kuwa beesha habar jeclo cid waliba halkay noo istaagtaa nuu istaagi doonaa halkan baa kala socotay maan filaya laakiin anu mid baan idiin sii ogahayo waxaan idinku yidhi xusbiga wadani la yidhaahdo iyo cidda uu ku abtirsanayo iyo deegaanada uu ka soo jeedaa waxay cadowga koowaad wax u yihiin ama ay ka dhigteenba
oo taargad u ah oo beesha suweer wal haddaad yartahayna ogow haddaad weyntahayna ogow haddaad gudaha joogtana waxa weeye ha kuu suntanaado haddaad dibadda joogtana maankaagii maskaxdaada ku hay waxaan uga jeedaa waxa weeye xisbigani waa ogeydeen dullaanka gebile lagu qaaday iyo berbera doodoodu waxay ahayd sidee gobolka saaxil la yidhaahda loo sameeyey doodoodu waxay ahayd heer 2 baanu bedelaynaa because of gebile iyo maxay iyo berbera waxaa ogeydeen gebile in taarged ay ka dhigteen oo magacyo jaanu baxsheen oo xisbigoodani xogayahoodu sheegayay waxaad la socoteen mustanbeedka xisbiga wadani inay duleen cad ku qaadeen deegaanada beesha subeerwal ee hawdka barca ku yaalla in badan baan idii sheegay in badan baan idinku leeyahay xisbigaasi waxa uu caadowga koowaad iyo ka labaad iyo ilaa ka tobnaad ka dhigtay beesha subeerwal deegaankooda dadkooda dumarkooda jaamacaadkooda iskuulaadkooda waa isku raacsan yihiin min dhaqan mustanbeed siyaasi mid xilhaya midaan xilhayn waxaa calanka waxa weeye shaydaanka la wareegaya cid kale duulimaad kuma aha kuwa sida idihii asoolayay ee wadani ku jiray ee lahaa wadani baanu nahay waxaan idinku lahaa tijaabada aragweerar ka qaata laakiin ilaahay maantana waa soo furtayoo mar haddii iyagii ka wareegayaan mar hadday maanta idiin bareereen mar hadday maanta hor taallo wixii hore waxa weeye ku liqa arrintaa gebile ku liqa berberadii la weerarayay waxaad ku ilowdaan iyo garbahaareydii iyo deegaanadiini wadani gubayey iyo dadkiinii la weerarayay iyo dumintii qaranka suweerowa lagu duminayay ilaahayba waa idiin soo dhoweeyo maanta farta waaweyn baad ku fahmaysaa dhaxaan jalaadaye dhig baan jalaq laysin maanta ayaa fahmaysaan cudurka wadani haya dagaalka wadani ku jiro sida uu suweer awal ula dagaalamayo hadda idin caddaatay waa kuwa xildhibaanadii ku jiray golaha ee kasoo jeeday deegaanka suweer awal galbeed waa kuwa idinla hadlaaya waxba idin qariyeen waa kuwa xildhibaanadii waxaan idiin sheegay 2 iyo 10 sano ka hor baa arrinta gebile dhammaatay idin lugta haysay la dagaalamaysay dagaalka kula jirtay wuxuu ahaa nin odaygaa xiiran buu ahaa ee buuraha saaran ee la yidhahdo cabdiraxmaan cerro odaygaasu ahaa kaneecad cuntay ee qabyaaladdu cuntay ee qarannacaybka ku jiro kaasu ahaa iyo waxa uu lugaha ku wata ee cagaha ku jiidanayay ama reer ha isku sheegeen ama xusba ha isku sheegeen waa kuwaasaan idin lahaa waa idiin tilmaamayay waxaan idiin sheegay siduu wiilkii ciidagale ee ina buubaa ibraahim ku jiri jiray golaha wakiiladu uu yidhi cabdiraxmaan wuxuu afkiisa ka yidhi nimaan garxaysayn aamini maayo berigay buuraha dushooda isku soo qabsadeen ay hargeysa waxa weeye mayga isku wada qaadan jireen ee ismaagi jireen ee gambarka isugu fadhiyeen sidii waxa weeye gamboorid iyo dumarkii nimaan garxaysayn aamini maayo deegaanaan garxaysayna aamini maayo waa aragtida uu ku shaqaynayo inta kaloo dhan dagaal iyo colaad iyo cadaawad buu qabaa dib baan idiin dhegaysiinaya haddii maskaxdiina ay ka maqnaanta kaydkeeda cadda ka mid waxaan idiin sheegay cabdiraxmaan iyo tiimkiisu waa odayga waxa weeye gaabana islaantiis ka quruxda badanay ee waxa weeye in cidda uu la dagaalamaya ay tahay beesha suberwar inuusan kursi u socon meel kalena aadayn xisbigaasi waxa uu ka shaqaynayay burburinta iyo la dagaalanka beesha suweer hawal kuduminta dalka ajandahooda 1, 2, 3, 4 weeye laakiin xusbini baa lagu metelaa oo garxaysini baa lagu metelaa oo buur baa lagu metelaa oo siyaasi baa lagu metelaa oo madax dhaqameed baa lagu metelaa oo guddiyaa lagu sheegtaa oo argixisaa lagu sheegtaa iyo qaar la wareegaya cumaamado kusoo qaadanaya toobkii carabta soo xidhanaya iyo ictisaan baa lagu matalaa
وحبا وحي تارجت كدكتين ديغان يدقل يضابيض يضب سويرا ورا ام بضم بضم بان يدين الشيء حبايا هذا الكيد كود دالين اللي بان كني دقيست وكوي كوي سويرا والكم التريه كلها سفع عنو الروحة أو دقيست أنا يعني إذا هوش على سيدي بودي قام، واحد كوف كيرا يعني ما كيس قرن وكل قطه إلا هذا صاحب هذا إذا قلها وكل هذا إصبح هاي سجى حزب جوداني يورك كاه تاجر سياسي ديسة أيا كور وريجيا، أشندها وروا كمها.